bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh daawadayaal ku soo dhowaada warka africa cable tv xaruntiisa dhexe ee jowhar qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya haddii eebba weyne uu karaali noqdo dibadbax looga soo horjeedo hiirshabeelle oo maanta ka dhacay magaalada jowhar ee caasimadda hiirshabeelle guddoomiyaha guurtida somalilan oo maanta dib ugu laabtay magaalada hargeysa ee xarunta somalilan saraakiisha ciidanka militariga qaybta ku sugan gobolka hiiraan oo deeq gargaar ah ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha gobolka hiiraan farax lala beegsaday guddiga gurmadka abaaraha ee ku sugan magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya xilli ay ku wajahnaayeen deegaanka garisbaley ee duladka magaalada muqdisho mudanaasha baarlamaanka dowladda soomaaliya oo madaxda sarsare ee dalka ka dalbaday in jawaab laga bixiyo dhismaha imaaraadka carabta ay ka samaysanayso magaalada berbera ee somalilan munaasabad xariga looga jarayay xarunta isku dubaridka gargaarka bini'aadnimada oo maanta lagu qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dadka naafada ah gaar ahaan kubooda indhahala ee ka yimid degmada mahadaay ee gobolka shabeellaha dhexe islamarkaana ku sugan magaalada jowhar oo dalbaday in la geersiyo gurmad bini'aadnimo